halkan aan ku garaacay. Waxaan ku iri waa qofta soo wacday tiri ii kaali habeen, ninkii baa geem ciyaarayo igu sii waayey. Waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, guriga gadaal buu leeyahay, gaariga la dhigtaa, taleefonna ku hadlo. Yaantan dhiig kar inaas igu dhacaan ka cabsigooya, haddii kalena inaan YouTube-ka ka baxo, just inaan YouTube-ka ka baxo. Masagud, masagud, wallaahi oo billaahi oo tallaahi isaga igu horreeya qof aan ka arko, isagaana igu damayn doona, dee xaggeeba joogaanba, wallaahi waa qofkii igu horreeya, khadar iyo isaga iyo qoladiisana isagaan horbartay, isagana fahimaan ku bartay. Isfihiimaan ku bartay marka carada oo dhan waxay ka kacday. Ninkaa saaxiibaan ahayn, waa dhexdaasa isbaranay, game waa u ciyaaray, waa la kala kiciyey wiilkaa caradiisa maalin dhowito oo islaanta codkeeda halkaa keenayey baa reaction ka bixiyey. Oo waxaan ir war iimaanka allaha kaa qaadee, war gabadhana cawradeeda wareejinayso war jooji, intii isagoo ka xanaaqsan buu haddana doodii soo qabsaday habeenkii dhoweyto, oo teero iyo boosa u qabanayo oo farmaajo iyo xasan sheikh maaragtay keedalka u roon lalahaa. ee maxaa dooda bal dadka ilaahaa soo qabo, commentiga isoo qabo, oo maxaa ka hadlaysaa meesha macawradii fiimaa looga hadlayay? Maxaa looga hadlayay macnaha meesha? Meesha macullo dubaa looga hadlayay? Meesha ma majeerta nacay baa yaalay? Ma meesha ma meyti baa lagu caayay? Maya adeer, siyaasad baa meesha looga hadlayay, siyaasad baa meesha looga hadlayay. Marka maxaa noo keeni lahayd? Fiimaa codka ayaamaa noo keeni lahayd? Soomaaliya ninkaasaa codka iga duubay, wallaahi isagaa iga duubay. Codkaasina wuxuu ahaa taariikhaan ka hadlaynay, waxaasaa hebel, waa halkaasaasaa la yidhi, halkaasaa waxaa ka dhaceen. Waana garanaysaan nin hooyadii ninka xaaskiisa duubayey war mashiinu u nagaanayey. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa, muddaa wada hadlaynay muddaa wada hadlaynay. Codadku iga hayaa de waa dad iska sheekaysanayna ahayde, codad buu iga hayaa. Waxaa arkaaya isagoo halkaa kusoo qoraya codadka aashiina ka hayo waxa weeye waa qayb qayb baa u soo daynayaa. Waryaa aniga ma waxa ii haysataa cawradii fiimo aa goobagoobeyn jirtaa ii haysataa, anu ma cawraan leeyahay? Wasaq baa tahay, waxaa hayso hal mar soo wada fasax, soo wada dhig, nin in culay la dhaho, caan caan dhalaya, bad'a, ceebi qaban, maxaa ku yidhaha bad laguma kaajo horaanu yidhi, dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu ka yimid, maangaab daciifa, waxba kale aqoon baa tahay. Intaa nooshahayna nabar baa noqonaa, kugu bahalkaysan dulli baa tahay. Ninkii halkaa xaaskiisa cawradeeda keenayey oo maxaa ku yidhaahdayey codkeeda keenayey iyadoo le xabiibi waa ku jecelahay kusasabanaysa keenayey, iyadoo le waa ku baahanahay sariirtan keenayey saaranahay keenayey, guriga intuu ugu dhaco soo duubayey, iyadoo qaawan halkaas soo dhigayey, naasaheeda nala wadaagayey horaadadeeda, kaasaa tahay. Dulli baa tahay, naagaan qaba lama arko, caruuraan dhali lama arko. Maxaan ku yidhahdaa noloshiisu nina isugu toosan tahay baan ahay. Yurub xiniyahayga shilinkayga labadayda lugood baa ku yidhi habari iba keenin, hooyadii fuule mi ihi. Halka intaa Afrika layguma biili jirin, YouTube-ka adeer kugu jirtaa every second day gabadhii halkaasi ka ooyeysa. Shan sanaa biilanaysi. Codka waxaa iga duubay in fihimaa iga duubay. Futamaal baa iga duubay, ninkaa dhaqankiisa waa taqaaniin, nin waxaa la yidhi hooyadii ka guuray sudohdii uma nagaado, waa ninkii xaaskiisa duubayey, ninaan saaxiibba ahayn oo wada hadhadlo oo hadba YouTube-ka iyo waxiga soo weydiiya buu ahaa, niman dhalinyaro oo iska sheekaysanaya oo sheekaba sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlaya baan ahayn. Wixii buu iga duubay, wixii buu soo jarjaray annagoo taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaabo ka hadleena in generali ah, wixii buu duubay, wixii buu maanta halkaas soo dhigay, isagoo muhiimadiisu tahay inuu aniga igu sacad dilo, oo 200 oo wax oo kale oo codada uu jarjaray uu kusoo daray, oo mar aan xataa maalin aan halkaa intaan aan ka yidhi in fahimo uu libaax ii soo diray, aanin warhee dhawaa ceeboobay, oda ceeboobay baa xaal baa ku siiyey, buu xataa wuxuu ka dhigay inaan codkii qaranayo leeyahay waa ceeboobay buu ka dhigay. Gabdhuu soo saaray aan giiman wada ciyaari jirnay oo uu hadda kor nacaayey oo beesha hawiye kasoo jeeda oo sharaf naga mudan buu oo meelaha hadhuu soo dhiga duuba, annaga YouTube ma geenayno codkaan ka hadlayaa duuba.
عدك أنا كهلي هلك أوكي محل أورنجي إني فيهم فتمال وملها أورنجي يعني هوا أنا كهلي مرك دوبتا دوبتا ملها صورديك عدك سهر هوا أنا كهلو أو صورديك إني كل أورنجي فتمال وملها أورنجي يو دوبتا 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 وحن إدين شيء يا سومالي عدك أركتين oo anigana aan arkay oo social media wareegaya oo in fiimo futamaal oo facebook iyo tiktok soo dhigay codka waxa iga duubay in fiimo iga duubay futamaal ba iga duubay ee ninka dhaqankiisa waa taqaaniin nin waxa la yiri hooyadii ka guureysay doodii uma nagaado waa ninkii xaaskiisa duubayay ee nin aan saaxiib ba ahayn oo wada hadallo oo hadba youtube ka iyo xiga soo weydiyay buu ahaa niman dhalinyaro iska sheekaysanaya oo sheeko u dhiibtay oo taariikhooyin dhacay ka hadlayaan hayn wixii buu iga duubay wixii buu soo jarjaray anaga taariikhooyin dad ku dhacay iyo waxyaabo ka hadleena in general ah wixii buu duubay wixii buu maanta halkaas soo dhigay isagoo muhiimadiisu tahay inuu aniga igu sabcadilo oo 200 oo wax oo kale oo codada uu jarjaray uu ku soo daray oo mar aan xataa maalin aan halka intaan aan ka yiri in fiimo oo libaax ii soo diray aan in wareed dhawaa ceebobay oo ceebobay baa xaal baan ku siiyay buu xataa wuxuu ka dhigay inaan codkiya qaranayo leeyahay waa ceebobay buu ka dhigay gabdhuhu soo saaray aan giiman wada ciyaari jirnay oo uu hadda kornacaayay oo beesha hawiye ka soo jeeda oo sharaf naga mudan buu codkii soo saaray si dadku ay gabdhaha u moodaan sidaa aragteen waxa oo dhan wuxuu wiilkaasi ka xun yahay geemka aan ciyaarayo waa risq maana wuxuu ka xun yahay habeen dhaweeyto oo aan dood dhexdhexaadinayay buu doodi soo dalbaday dadkii wax falanqeynaya inuu ku soo biiruu damcay dadkoo dhan baa u jeeday waa ka qaban waayey sababtu aa dad wax gala baa faylka ku jiray in fiimo markuu dooda imanayo dood siyaasad soomaali looga hadlayo muxuu uga hadlayaa ma fiimo waxa weeye cawradoodu ka sheekeynaya waxba waxaan idin muxuu ka hadlayaa muxuu ka sheekeynayaa mise qabiil baa la caayayaa mise majerteen aa lagu naxaayaa wallaahi oo billaahi waa soo qaban waayey hal saacad u taagnaa commentigaa lagu soo qorayey waxba magaciisana ma xusin warood iga tag baan ku yiri waxba kusoo qaban maye intii buu ka xumaaday intii buu ka xumaaday codad buu isku soo jarjaray halkuu soo dhigay marka nin xaaskiisa cowradeeda halkaa soo dhigayey wardaheedha aniga ii nagaan mayo geemkayga buu wuxuu rabaa inuu dadka iga ka horkeeno waxaan arkayay calanka Soomaaliland anoo isagoo keenay waxaan arkayay isagoo maaragtay anoo dowladda Puntland hadda koor maaragtay maagmaagay u keenay waxaan leeyahay warniyo Soomaaliland de waa dad Soomaaliyeed weeye maalinta ay maaragtay 18ka May u dabaaldegayaan dad badan oo Soomaaliyeed waa la isaga hambalyeeyaa dadka godo badan noo tisanayaan marka niyadan ugu dhisaa anoo marka 18ka May la gaaro niyada ugu dhisaa waxa is dhaabalinay maartay halka qabuuraha iyo waxa ay ka mashquulaan niyada ugu dhisaa nimanka Puntland oo aan leedahay majerteenyu u ciyaarin oo aan leedahay aan keenayso anoo dowladda Puntland dhaliilaya wari Puntland waxbaan wada dhisanay waa dad aan walaalanahay haddaan leeyahay hadhow baan oranayaa hadaayaan lahaa majerteeno war walaalayaal kuraasta yaa hanaga qadinina intaas aanu dhahay isimadooda macaayo maytidooda macaayo dad walaalahay weeye inta dimuqraadiyadda dad wax wada dhistay baan nahay marka madaxweynaha meesha fadhiya waxa weeye waa la dhaliila taas waa la ogol yahay sidaada laakiin si laangaab xuqdad qaba oo ma aragtay isoo qorqoladiisa isoo qora warqoladiisa isoo qora muxuu ahaa masacagalay warqoladiisa isoo qora masakiciso war isoo qora walaalayaal marka anuu maytidoodana xuqdadna uma qabo dowladda waa dhaliila nacayb isiro iguma jiro dadan wada dhalan asaba mar iga soo hadlay aniga si wanaagsan iga soo hadlay iyo mar asaga iyo suudaanka axmed axmed oo cadde iyo xabkabtan ayuu soo waceeno oo raali gelin iigu yimid labada jeerba ma nolosheena wada hadalashay oo wallahi arinta ah new booda rag mid bambar baa qaawana maanta asaga bay haystaayo deenada anigu codka anuu kama keenayo soo balaha bulshada maray ii keenay hadii deenin aad saaysan oo 20 jeer kaasoo hadlay oo aad ka laandheereysay oo aad xataa waxa weeye isagoo bara 2000 oo qof daawan Soomaalin asoo ayay aan waliba gift ugu daray oo marq iyo marqaati leh ay lahayd oo haddana intu ma taqaana waxa weeye soo ordiyadan ma loo isir iga hadlay aadartana maalinteeda waqti tiqsanaya waxa weeye qaniya qaniya ka fuj sida caadiga
غنية غنية كافجس مركي أرت الله كل هذا رجس الله يكدي بنا بدل غاتا لكن ما نقول بنا بد ها جو عن قاض هي حاجة كده وروح حاسني هو وعلس كلا تجي مش عدل سدلي مشرتو وعلس فضي حيني فضي حضن ويسعى ولسا صوما أما يسعى ولا وكرنا ما أنا وكرنا بدهلية تلقين وحوي كما كما ويني سلطان كذا الوين أو ميزان لبو يسوع توري لكن سلطان أنا قولي وحبا صدح يتمس كم بس هو داعي كلي لو يتمنى غنا واهي هذان وحوي إني رك أنا حيرني أنا هين وحبيش أكو هاي دم بأنا إيلن أو حناك سن ما صور ذي كلها لكن سيكو بني ولا بان وحير أنا حبل لقى فهمي كريم بان كسوري سلطان هذا كعوة تحجلينيا قرا هذا نصي ذوك كله لو إنه أضيع شامش كده قرا تحجلينيا لكن وقورمة وما لن تأسقوا حمانتي وأسقوا سبيجي ودبوا قال لافتو رالي قرا لك بحي وأنا ما سنتي ما هذا العاطع ولي وياي ما شو عارفونه